haddase waxaa mabaadi'da guud aan rabaa in aan wax ka weydiiyo. Hantidhowraha guud wuxuu ka mid yahay hay-adaha muhiimka ah ee kaabayaasha dowladda. Annagana istaylka aan ku soconno, awood qaybsiga ayaa mar waliba dalka waxaa la eegaa qaab mar allaale markii hay-ad ama talis sare ee dowladda la magacaabayo, ilaa iyo inteebuu saameyn ku leeyahay nidaamka awood qaybsiga, hanti dhowraha guud magacaabistiisa iyo xisaabiyaha guud labadaba. Mudane guddoomiye, dowladihii hore mid ka mid ah waxaan ogahay in hanti dhowraha guud laba ku xigeen oo iyagu ay soo barbowsgareeyeen hanti dhowraha guud naftirkiisa iyo hay-addaba, labadii nin in midna la qaatay midna la tuuray, arrintaasna ay keentay walaac fara badan oo saameyn ku yeelatay nidaamkii awood qaybsiga ee lagu soo socday iyo sida markii dambena ay wax isu beddeleen. Marka waxaan leeyahay, maayada jaantaar rogan miyaa? Mise kaabayaasha dowladda iyo hay-adaha qaar isbeddelada mar ay yimaadaan nidaamka awood qaybsiga waxaad moodaa inuu fard uu yahay oo aana wax iska beddelaynin, qaarkoodana hadba sidii la rabo markaas inay u dhacdo in ay iyagu maartay isbabeddelkooda uu ku yimaado. Xilligan adag, midda labaad, waa loo baahan yahay in dowladda federaalka ama xukuumadda inay hanti dhowraha la xoojiyo si xisaabtan adag iyo korjeegteyn hay-adaha inuu ku sameeyo hanti dhowrka, wasaaradda maaliyaddana dowrkeeda kaga aadan iyadana inay la garab istaagto. Guddoomiye, anoo meesha aad iftiimisay hadda ay ka faa'iidaysanayo, miisaaniyadda qaybtee buu kaga jiraa hanti dhowraha guud? Maxaase kaga qorshaysan la xisaabtanka guud ahaan hay-adaha dalka ilaa se xaggee bay gaarsiisan tahay inuu la xisaabtamo guud ahaan isagoonan u kala reebin hay-adaha qaybahooda kala duwan min madax ilaa iyo majo? Mudane guddoomiye, su'aashayda kale waxay tahay, hanti dhowrihii ka horreeyey, hanti dhowraha hadda ee jooga ee la magacaabay, wuxuu hadda ka hor baarlamaanka nooga hor sheegay in ay jiraan hay-ado oo wax musuqmaasaqay oo isaga ka soo saaray bayaan cad. Waxaan weydiinayaa hanti dhowraha, ma daba taagan yihiin? Ma la daba socdaa weli? Mise meeshaa looga haray? Xaggee bay ku dambaysaa hanti dhowrahaasi riboorkii isaga uu baarlamaanka hor keenay iyo hay-adihii uu ka soo gudbiyey ee uu soo eedeeyey? Mudane guddoomiye, hanti dhowr guud waxaan rabi lahaa, mabaadi'dooda ma ku jirtaa? Maadaama hantida maqan ee dalka iskugu jirto mid gudaha iyo dibadda, oo qaar maraakiib dayaarado, dhul damanyaala ah, beero, waxyaabo fara badan oo ay dowladdu ay leedahay ee maanta ay ku jirto gacmo private ah ama dad caadi ah ay ku haystaan gudaha iyo dibadda, maxaa ooga qorshaysan ilaa ay xadkeeday awoodda hantidaasi lagu soo celin karo ayaga ay isu diyaariyeen istaraatiijiyad ahaan, ama ha noqdo long term plan oo qorshed fog ha noqdo, ama mid dhexe ama mid dhow? Ugu dambayn, dowladdii waxa uu ka shanqariyey hadda ay wasiirka kacaanka, kacaankan heese badan uu sameeyey oo safety kacaankana waa sideedii isa seegimaysaan xisaabi xilmal iyo asiga laga soo gaaray waxaas oo dhan, isagoo intaasi haddana uu waday ayaa dad waaweyn oo wax ay lunsadeen oo shacbigu ay arkayaan markii laga leexleexday ayaa loo soo shirbay. Waxaa la yidhi nin xoog yaroo xaasna ku xiriiro aa xabad kabriida loo xiraa, ninna waa xaabsaha waa xasaysaha, wuxuu xadaana waa xalaal. Idinkana hadda gaagaabaydila inaad ku mashquushaan oo aad kor gaari weydaan ma laga yaabaa?